dadweynaha ku dhaqan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa muujiyey dareenkooda ku wajahan saldhigga militari ee dowladda imaaraadka ay ka siisay dowladda somalilan magaalada berbera wariyeena magaalada laascaanood ayaa warbixin uu ku eegayo arrintaasi inoo soo diray qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada laascaanood ayaa waxay muujiyeen aragtidooda ku aadan saldhigga ciidamada militariga waddanka imaaraadku ay ku doonayaan inay ku yeeshaan magaalada berbera iyo damaca xukuumadda somalilan ee arrintaasi ku aadan waxaana ay sheegeen arrintaasi inay khatarteeda leedahay islamarkaana aan loo baahnayn xilligan in somalilan la keeno ciidamo ajaanib ah waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya halkan waxaan uga dirayaa fariin madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamed filaayo waxaan leeyahay berbera iibsati dalka intiisa kale diyaar baanu ka nahay in aanu iska kaa difaacno heer berberana waxaan leeyahay haddii sawaaradiinu ku dhacdo berito hayaankiinu annaga maaha mas-uuliyaddiina lama qaadi doonno dagaalaynima siin doonno ninkan maanta dalkiisa ilaashani dal kale lama ilaalinayo waxaan u oranayaa dee isbeddel weyn baa dhacay in badan bala waqooyigu nabad buu ahaa ee baasha hadda koonfur bay u wareegtay waana la arkaa ee dee waa inooya koonfur insha allah halkana sawaariikhda dee meelaha sawaariikhda baa laga dhigtay nabadgelyo hadlaya arrinta berbera berbera ma aha meel loo wada dhan yahay dheelina in berberayna kabin wax gool lagu qaado waxaanu leenahay ha ka noqdeen xisbiga kulmiye ee dalka boobka ku haya inay iibiyaan dekedda berbera adeer maaha meeshani meel jaban iyo maaha haddii dhulkii baxreyn iyo dhulkii aad dega jirteen dhulka iyagu waa nabadgelyo amnigiisu waa tamaam jumhuuriyadda somalilan waxay ku salaysan tahay cadaalad iyo sinaan dadkana maaha in la aftuubo shacabka dadka waxaanu leenahay cid dana gaara leh ayaa waxaan wadata waxaanu leenahay ka daaya shacabka hagardaamada iyo jirdilka aad ku samaynaysaan ka daaya saldhigyadan dekedii baanu ogeyn haamaha total wixii ka dhacay baddii baanu ogeyn dee tanna ka dulqaadan mayno waayo sababtoo ah waxaa la yidhi in qeyrkaa loo xiro soo qoyso dhanka kale guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sool iyo qaar ka mid ah xisbigaasi ayaa ka hadlay saldhigga ciidamada militariga waddanka imaaraadku ay doonayaan inay ka samaystaan magaalada berbera waxaana ay sheegeen in somalilan khatar ay ku tahay haddii saldhig ay leeyihiin ciidamo ajaanib ah laga sameeyo gudaha somalilan saldhigga militari ee berbera waxa weeyaan saldhig aan sharci ku salaysnayn waxa weeyaan shacabka fikirkiisiba shalay la jirdilay dekadiibaa hore loo iibsaday oo waa ogtihiin dhulkiibaa hadda lagu daray oo la iibsanayaa waad aragtaan dekadii garoonkii airbordkii haamihii adduunka wax nooli ma jiraan shacabka reer somalilan way nabad qabaan way nabadgelyo qabaan dowladaha jaarko dhan way kunyaan ha kiceen fadhiga ha ka kiceen ha iska celiyeen aniga waa ku hadlaya afka gobolka iyo afka xisbiga wadani xisbiga mucaaradka intaba waxa weeye dalka dagaal baa la geliyey la iclaamiyey dagaalkii koonfurka socday baa la rabaa in loo soo raro waqooyi mashaariicda daacadda soo qaadatay dee waa la malaynayaa anigu waxaan qabaa salaabaangaal inuu kow ka yahay waxaa mashruuca dagaalka soo qaatay waa markii saddexaad ama markii afraad ee guddoomiyaha guurtidu uu galo riski dalku ku dagaal galo dalka dagaalka ha laga joojiyo haddaan la rabin in layskaga kala tago oo wixii koonfurta ka dhacaya iyo wax ka xumi ka dhacaan dalka ha laga joojiyo dagaalka anigu waxaan qabaa in uu mashruucaasi mashruuc dagaal yahay mid xagga carabta laynagaga furayo iyo mid xagga soomaaliya laynagaga furayaba waxaan qabaa ha la joojiyo dagaalka oo haddaan dee la rabo in lagu kala tago meesha oo laysaga kala dhaqaaqo golayaasha ha laga dhegaysto oo golaha baarlamaanka maalin walba la hatigaya la laynayo ee laga soo shaqaynayo in shacabka iyo iyagaba la hantaaturreeyo anigu waxaan qabaa inay tahay ha lagu kala tago meesha saldhiggan militarigana daadee ruush iyo maraykan iyo cid wuxuun keenaysaa la siin lahaa bay haydan la siiyo haddii cid la siinayo laakiin carab isagaba la sii maamulo ayaan xoogaha ka qaadanayaa maam wax soconaya maaha annagu haddaanu xisbiga wadani nahay ka dulqaadan mayno arrimaha ka soconaya xamise cabdiraxmaan axmed
حمسة درويش تلفزيون عالمي كالسن لا سعنود.